Wadamada Ethiopia iyo Djibouti ayaa waxa ay ka shaqeynayaan sidii ay Soomaaliland u heli lahayd aqoonsi caalami ah. Waana markii ugu horeysay ee calanka tawxiidka leh ka helo heel wadamada geeska Afrika kuwaasi oo ku jira urur goboleedka IGAD sida oo kalena Soomaaliland Dirisla. إلها diblomaasiyadeed iyo sirdoone ay warbaahinta xuquuqal soo xiganayso hayaana waxay si cadaah ugu rogayaan dadaalada ay labadan wadan waqtigan haadirka ah gacanta ku hayaan. Falaqayntayna waxaynu daboolka kaga rogaynaa sababta keentay Djibouti iyo Ethiopia inay Soomaaliland aqoonsadaan. Soddonkii sanadood ee ugu dambeeyay dadaalo isdaba joog ah ayaa ay wadeen diblomaasiyinta iyo madaxda Soomaaliland kuwaasi oo ay ugu raadinayaan aqoonsi caalami ah. Waddan ka nabadgelyada iyo kala dambeynta caanka kuwaa sidoo kale buuxiyay shuruudihii looga baahnaa. Hase yeeshee dhaqdhaqaaq xoog leh ayaa bilaabmay markii ay xilka la wareegeen xukuumadaha xisbiga kulmiye ee iska dambeeyay. Kuwaasi oo daah qaaday horumar diblomaasiyadeed oo Soomaaliland ay kaga tallaabsatay siyaasadda arrimaha dibadda. Waddanka Djibouti oo uu hoggaan u yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaana u soo jeestay waqtigan xaadirka ah garabsiinta Soomaaliland. iyadoo uu qaadayay bilihii ugu dambeysay mas'uulkani tallaabooyin isdaba joog ah oo uu ku doonayo Soomaaliland inay ku hesho aqoonsi caalami ah. Waxaase iminka ku soo biiray waddanka Itoobiya oo uu hoggaan u yahay Abiy Axmed markii horena gacasaar siyaasadeed la lahaa Soomaaliya. Hase yeeshee markii uu noqday madaxweynaha Xasan Sheikh Maxamuud ayaa gaab siyaasadeed soo kala dhex galay taasi oo ay u soo digo rogatay waqtigan xaadirka ah Soomaaliland. Markii ugu horeysayna safaarada ayaa waxa ay ka furatay magaalada Hargeysa Addis Ababa taasi oo markii hore qosoliyad ku lahayd. iyadoo uu si toos ah waraaqaha aqoonsiga diblomaasi sare oo uu Abiy Axmed u soo magacaabay magaalada Hargeysa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga gudoomay. Ilaha diblomaasiyadeed ee aanu helayno ayaa sheegaya Soomaaliland iyo Itoobiya inay wadahadal hoose ka yeesheen dhinaca aqoonsiga. kaasi oo ay heshiisyo isla gaadheen ay ku jiraan hanti maguuraan ah oo Soomaaliland waqtigan xaadirka ah dhinaceeda ku tabarucayso. Marka danaha la isku eegay labada dal ay isu leeyihiinna waxa ay noqdeen kuwo isu baahan oo ay Soomaaliland waqtigan xaadirka ah u qabto baahi gaar ah inay hesho aqoonsi caalami ah. sida oo kale waddanka Djibouti ayaa isaguna baahidiisa sheegtay oo ay waqtigan Soomaaliland dabooli karto. heshiiska labada waddan isla gaareen ee hoose ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn waxyaabaha ku qoran iyo qodobada lagu heshiiyay hase yeeshee. ilo wareedyo xuquuqal ah ayaa waxa ay sheegayaan inuu gacansaar hoose dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo oo kale madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. iyadoo ay isgarabsanayaan madaxweynaha waddanka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle oo isaguna si gaar ah uga shaqeynaya aqoonsi u helitaanka Soomaaliland 30 sannadood kadib. Waddanka Itoobiya oo sidoo oo kale saameyn iyo dhexdhexaadin ku lahaa siyaasadda ka taagan magaalada Laascaanood ayaa aragtida Soomaaliland ka qaatay. waana sababta keentay madax dhaqameedka bariga Sool inay ka baxaan wadahadalladii iyo waanwaantii uu waday. tanina waxa ay caddayn buuxda u noqonaysaa la jiritaanka Itoobiya ee Soomaaliland. labadan waddan ee geeska Afrika ku yaalla sida oo kalena ka mid ah urur goboleedka IGAD ayaa waqtigan xaadirka ah waxa ku soo beegay go'aankooda. iyagoo oo si wada jira ugu arkay inay Soomaaliland ku soo biirinayso geeska Afrika nabadgelyo iyo firfircooni waqtigan xaadirka ana loo baahan yahay inay aqoonsi caalami ah hesho. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.